guddoomiyaha cusub ee jaamacadda bariga afrika ee magaalada boosaaso oo maanta si rasmi ah xilkaasi ula wareegay ayaa maanta isaga iyo hormuudka kulliyadda daawada iyo culunta caafimaadka dr abshir cali cabdi waxa ay sagootin u sameeyeen 9 arday oo olole caafimaad ka soo fulinaya deegaanka ceel buuxee gobolka sanaag ololahaasi oo ah ololaha si bilaasha ama free aha loogu adeegayo bulshada halkaasi ku dhaqan isla markaana ardaydanu ay qayb ka qaadanayaan oo khidmaynta bulshada ay wax u barteen tallaabadan oo kor u qaadaysa islamarkaana ku soo aadaysa xilli dadka deegaanadaasi ku sugan ay si weyn uga dhursagayaan inay helaan olole caafimaad oo si bilaasha hormuudka kulliyadda daawada iyo culunta caafimaadka puntland dr abshir cali cabdi oo sharaxaad ka bixinaya ujeedka ay ka leeyihiin inay ardadaasi oo gebagabo u maraysa jaamacadda u diraan halkaasi ayaa waxa uu sharaxay sida tan guddoomiyaha waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta halkan inay la joogaan dhammaan madaxdii jaamacadda bariga afrika oo sii sagootinaya ardada maratay kuliyadda ilkaha dentistriga maratay semesterka ugu dambeeya oo u socda inay u aadaan degmadaas marata la yihaahdo ceelbu oo dhammaan dadka sanaag jooga areas jooga oo dhan ay u imaan doonaan 5 cisho oo outreach ah la samayn doono maratay ilkaha gelintooda bixintooda nadiifintooda ciyaarka yaryarka ah maratay floralka loo saarayo maratay si looga difaaco xanuunada yaryarka ah iyo xanuunada ku dhaca afka oo dhan dhammaan tuulooyinka ceelbu agaarkooda iyo sanaagba waa laisaga imaanayaa waa free waxaa la socda macalimiintoodii dhallinyarada hadda horteedna taagan ee maratay 9ka dhakhtar dhakhaatiir baanu dhahaynaa bikoo semesterka ugu dambeeya ku jiraan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay aqoonta maratay iyadoo aan ugu mahadcelinayo macalimiintii maratay wax soo baraysay gaar ahaan maratay hormuudka kulliyaddaas departmentigaas dctor sabir iyo akhyaarta kale sakriyay ka mid yihiin oo raacaya iyagiiba kama harayaan way raacayaan waxay aadayaan tuuladii la joogayaan waxaan kaloo aan idin sheegayaa inay qorshaha ugu jirto inay ka qayb qaataan isbitaalka cusub ee ceelbu laga dhisayo iyagoo ka socda magaca maratay jaamacadda bariga afrika gaar ahaan kulliyadda dentistriga halkaasoo aanu leenahay annaguna diyaar baan nahay kulliyadaha kale ee kulliyadda caafimaadka iyo health sciencesku wixii ay isbitaalka kaga qaadan karaan inu kaga qayb qaadan doonaa guddoomiyaha cusub ee jaamacadda bariga afrika cabdirasaaq maxamed takar oo goobta ka hadlay ayaa ardada u sheegay inay dadaalkooda sii labanlaabaan islamarkaana si gaara u sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay isagoo xilka maanta qabtay inuu nasiib u yeesho inuu ka qayb qaatay sagoodinta ardadani si mutadawacnimo ah deegaanka ceel buuxee gobolka sanaa ka fulin doonaa sharaf bay ii tahay in maantay oo maalintii koowaad oo aan jaamacadda kusoo biiray aan ahay inaan ka qayb galo sagootinta kowkabadan ardada ah iyo macalimiintooda isla socda ee u baxaya si ay dadkooda ay maaragtay service ama khidmo iyo adeeg caafimaad ay ugu soo samayn lahaayeen waxaan u mahad celinayaa kulliyadda caafimaadka iyo qaybta dentistriga maaragtay hawshaas iyo dadaalkaas ay wadaan ilaahayna waxaan uga baryaa subxaana wa tacaala camalka ay qabanayaan bulshadooda ay u qabanayaan inuu ilaahay ajir ka siiyo runtii qaybaha kale ee jaamacadda dhammaantood waxaan rajaynayaa inay ay example ama tusaale u noqdaan oo qolo walba dhanka ay professionaalka ay ku tahay ay saasu kale u baxaan qolada shareecadu ay u baxaan dacwa ay u baxaan oo dadka khayrka iyo maaragtay bulshada ay soo wacyigeliyaan qolada fitinaariga xoolaha ay soo daweeyaan qolada caafimaadku qaybahooda kala gedisan kuwa indhafiiqa iyo kuwa ilkaha soo sifeeya iyo kuwa dadka soo dura iyo maaragtay ay saas kale uga qayb qaataan iyo dhammaan qaybaha kale ee faraha badan ee jaamacaddu ay leedahay waa wax runtii jaamacaddana sumcad wanaagsan u ah dhanka kalena idinku aad practice aad ku samaynaysaan dhanna maaragtay hadduu alla kuu roon yahay dadkii bulshada wax taraysaan ilaahay waxaan ka baryaya inuu ajar iyo xasanaad idinka siiyo waxaan leeyahay dhakhaatiirta maanta u baxaysa soo daaweynta dadka ilaahay ha idin barakeeya insha allah waa tajruba fiican iyo tijaabo fiican insha allahu tacaala kolliba dhiinka kulliyadda caafimaadka iyo dantistaha
ayaan wareysan doonaa kulan baahi badan ba qabta oo ognahay oo xagga qalabka ama xagga tababarka oo dhiman iyadana bal markaan dhageysano ayaan waxaan ka qaban karno ka qabanayna guul baan idin rajaynayaa insha Allah ta'ala wa qayb soo korodhay runtii Soomaalidu ayaan aad u aqoonin aad uma taqaan waana muhiim aad bay muhiim u tahay oo qaybaha kale caafimaadka waxa laga yaabaa inay lambarada koowaad gasho wa mahadsantihiin tawfiiq baan idin rajaynayaa مسؤولين يجونا كسعودة جامعة حلون جامعة برج أفريقيا أي يجونا مانتا وح أي سقوطين السمين أرديدا حنانة حولها وحكبرت أما في كلا لو يقان في تنرجع كواسوام ببحي مجال هذا قال كعيو سي أي ديك وح برشة أما أديك عافمات أديك عافمات يوقف لي عن هالكاسي talaabadan oo ku soo aadaysa iyadoo ay soo badan ayaan arday badan oo culunta caafimaadka soo bartay isla markaana dadkooda si bilaash ah ugu shaqeynaya qaar ka mid ah mas'uuliyiintii aan bixinaysay ee ka socday jaamacadda Bariga Afrika magaalada Boosaaso oo aan babaxaasi ka hadlay isla markaana la dardaarmay ardada ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa qaada xoolaha jaamacadda Bariga Afrika gaar ahaan sanadka ugu dambeeya safar cilmiyeed ugu baxayaan magaalada Galkacay ee gobolka Mudug safarkan oo kamid safarada ay sanad kasta u baxdo jaamacado ardadooda ayaa waxa rajaynaynaa inuu guul iyo mardhal ku soo dhamaado xirfad oo lagu talagalay goobta laftigeedii iyo xoolii weeye waayo macalin yaraal mise hadii aan la baro wax la ardayga la baro kaliya waxa la yiraahdo muxuu ahaa buug loo akhriyo loo balabalabaantana loo akhriyo waxba tarimayaan cajaladooyin baa jira horey loo tusay aflaan la dooyo baa jirta oo daawadeen su-aalo mataqaana la weydiinayo conference ay qayb galeen tana tayada ka mid tahay alxamdulilah maanta inay ama baxaan haddu ilaa idmo axmed maxamed maxamed axmed shaam telefishinka iraadiyaha dowladda puntland boosaaso